أنتي واحد أركايا هاي أمولا واحد أركايا المسكينة أو ديكو باهن واحد يقول حجينا لعتي ديكو وقشوا بلا واحد يقول حجينا يقفك كوشوا بلا ما يستا ديكو قفكو شوا ما يستا لليا مركا تعاود لا أريد يرانا حتى وشوا قفك لو ديكو كبايا قفك لو ديكو كبايا قفك لا ستال كجرا تدو عجر ستال كجرا ورالا دورتاس قارورسد أبراشين والله هدي بر ديق لان ودنتان برنا maxaan ku dhahay daawo laan dhintaan barna qarax ku dhinteen goobta ku nafbixeen bar badaha ku dhintaan bar qurbaha iyo wadamada shisheeye lagu dilo maxaa soo haray marka wadankan ay sheegaysiin oo ku faanaysiin 24 saac waayay marka maxaan dhahnaa qiimihiisa maxaan ku tilmaamnaa anaga wallahi waa yaabana rajo aan leenahay ma jirto wax aan rajo leenahay ma jirto waxaan rabnaa inaan wadankeena iska tagno waxaan jecelnahay inaan wadankeena ku noolaano because dal aan lahayn dareen ku joog waa laakiin marka midaan fiirso waxa isleedahay ilaa inta ka jirto kaaga soo badbaadiyaa leedahay sababta waxa waaye hilibkaagi meel lagu waraayo maana ilaahay keeno maanta anaka ma joogno laakiin anakoo joogno waxa dhaana ma jirto sababta xalay 12 dadka Soomaaliyeed oo dibadaha jiro ama dalka joogo intii badbaadayna ma hooyeen intii kalena dhibaato ku fadhiis intii kale oo badbaadayna ma soo hooyeen dhibaato iyo xanuun loo way naxdintan dadka dhan oo Soomaaliyeed inay gaas calool qabaan waxa sababay waxaan kale because waa naxe wiigi waxa lagu soo dhahaa meel heblo qarax ka dhacay waa isku naxe hadana wiigi kale lagu soo waxa lagu leeyahay qaraxa dhacay waa naxe hadana wiigi kale lagu soo qafaal gal askari oo muhiim oo amsaan aal tugtaa lagu leeyahay qof muhiim ah bulshada ka baxay lagu leeyahay warnaa Soomaaliya xageed noo wadin war dadkana dilaayo inta noo wadin inta u socona kulay aqar waa la aadi adduunkan waa laga tagay maal iskaga sugo qofka wadkiisa inuu u imaado oo si tartiib ah asaga u dhinto maalin walba markii intaanu cunug la laayna intaanu qof dilaa hooyo ilmeedii laga hoos bixinayo aaba caruur naagtiisa laga hoos bixinayo ninkeeda laga hoos bixinayo see dadkan wax ku rabaan aan garan waayo wallahi billahi ani markaan fiiriyo ama waxaab isdhaaba xilliga hogaamiye kooxeedka ama baroonayn sababtoo ah waxaan saas u leeyahay hogaamiye kooxeedka dadka xamar joogay inay xasuustaan laga yaabaa anaka waxaan ويفتاج جرجر صح وفهملي ما أنتوا يفتقوا عليه أما من الهبلة واحد كدعين وعمق جرني لكن شن بخلق أهالمر اللي دلي هي قرحوا ضدك واجرجرة قارة ديك بحا ودوينك مرحا يا لغا يا ما نجرجر معن إن كاس لقيا بإني بيش الأمر سدح مر بالأما أفر بالكذب مهامر هو بير سودي عجر لقيا لكن هذا مسديكرنا مصيبة دي إن كجرجر نحليه دي دولة لأنت أيتني كدر أنت هاي سديكرنا waxaan hadan yani kufsiga yeerayo video la duuba yeerayo dulqaadkii waa naga dhamaaday waxa waaye murugaana dishay waan qalbigan ka dhimanay Soomaali hadaan nahay in sheegeen anaka wadankeena ma aqaano waxba ku fadhiyo kulay waxa sameeyna ma naqaano cunug yiriisa arkaysa oo hooyadiisa la wada oo leeyahay hooyadiisa way dhimatay waxa arkaysa hooyo la leeyahay 6 caruur ee dhashay hal mar la dilay teeno wadiin marka xageena loo wadaa intee u soconaa wadamada islaamiyeed aan joogno ku rafaadsanahay oo ku silcisanaa miyaad rabtiin inaan ku cimri dhameysano oo qawraha lagu duugo islaamiyeed miyaad rabtiin 9 sano baas ku cunaysaan 9 waxa idinka maqan lama garanayo أنا الدعاء ليدين أودها والله دعاء وحائها ما أودي إلهي إذن صبر يا أنت مسلمة إلهي إن إذن برسان كبر يا أيكنه مساجدها مقالة نيروبي كيردن فاتحاد إن الذي كغصامر وإلهي إذن صبر إنه موجي حال كلام هنا بكوس ما أنت وحن مال إيه كسو بحاين هدي لا يقان ولا قبل هاي مال إيه كسو جلان لما يقان دولة مية عد كلامية مقر كلا مقبيلة وحال لجرنين وحبة وحقرحية اللي war maxaan ku tilmaami karnaa marka dad ma marka qaar wallahi waxaan niyadeyda ku soo dhacay aan niyad ahaan waxaas dhaha wadanka malin ka badashaa dad kale wadamo kale naga badashay ma dhahlin bal inaan degno bal oo wadan islaameed hana loo bedelo waxa lagu leeyahay nimcada wadanka talana lagu haystaa war nimco maxaan ku cunaa horta nimco maxaan ku cunaa meelaa ku cunaa walaanahay markii ma noo dhaami lahayn wadan dhagaxa inaan iska degno oo nabad iska heysano dhagaxda barna qadano barna qodano oo dadkeen ay nabad ku noolaadaan iyo caruurteena Soomaaliya oo dhaanteen nimcana lagu haystaa 9 lagu haysin siyaad barnaamijku bax ilaa nimcana lagu haystaa nalidin nimcada xagee ku cunaa nimcada ma aragna waa xabad moo soo wadankeena nabad ay ku cunaysid ma jirto midah xabad baa lagu dhuftaa lagu leeyahay midaha waxa lagu leeyahay miina la qaraxday midaha waxa lagu cararay يا هدك بعد أن تغيروا تهريب سوحة نجري تهريب يكر ور إسكت تهريب هذا دونتان إسكت تهريب هذا دونتان
sababtoo waxa waa wadankii adaaba nabad ku helaynin hada gaar gacan adoo iska xamaalna ama biki iska wato ama bajaaj maal dhaha aan ka wada Soomaaliya baasha la dhaho adoo iska wata laga yaabaa in hawl lagu siiyo oo waxba laga dambiye galabsan bariis raadinaysa meedkaaga cad loo geynaa marka nimcada aad sheegaysiin iyo shidaalka aad sheegaysiin ma rabno naga tufan yahay ma rabno qaata dawladaha abaarta ka hayso oo gaajida u dhamaana hala siiyo ee ayaga soo baxsadaan anaka ma soo baxsan karnay leeyahay shidaalba maxaa lagu gaaraa shidaal maxaa shidaal lagu gaaraabo dadkii cambi iyo qarihi beeraha ka soo baxay dadkii cuni la yihiin ba adinkan waxa leedahay shidaal meel ku jiro macdana inta ku jirto waa la isku haystaa 35 sano macdantii shidaalka la isku haysto markaan dhamaana nala soo saara markaan dhamaana miyana soo bixinaysiin dadkii waa la dhameeyay caruurtii yareed way dhamaatay intii noolna niyaday aad ka disheen ma fahamteen marka waxa waaye intee noo wada marka intaas ka badan intee noo wadin ma waxa isleeyihiin marka wadanka marka dadka ka dhamaada ay iibsatiin wax dhamaanaya mala sababtoo biris wax ilma dhalanooy way ku barbaarayaan kuwii si barbaarna waa la dilooyaa marka waxa waa wadankan sidiisa dhanba ani waxa ila fiicanbo tala hadii ay noqon lahayd oo liiga yeeli lahay dadka sheegaysiin oo nagu dildilay oo abaarta ka soo carray ay ka sii anaka meesha abaarta nilgeey ilaa halka lama hayne waxa maanta dhan leedihiin waxana la haystaa barwaaqo ku jirnaa moos iyo cambaado xaaf cambuna haafka kala ku dhimay qoorta ruf laga siinaa waxay ku taraysa malaha nabadda wax ka fiican waa la waayay wax nabad ka fiican Soomaaliya waa la soo waayay marka adinkana waxa rabtiin inaan naga dhaadhicisiin 35 sano inaan ugu barbaarisiin oo nagu aqrisiin shidaalka idin duugan aan soo baxsanayna mar rabna waa shidaal haddaan ba shidaal nabdhanba la rabin ka baran والله دلنا Soomaali shidaal mar rabnay albaabha noo furo ka baxno hadaan oo iska baxno waxa wax way ka bateen markan way ka bateen dulqaadki waa dhamaaday 35 sano ummadii madax laga jarooyaa war maalin kasta mid aan dhalray midna waa la sii dilooyaa wax taran ma wada loo ogolo sideena dhan wax taran la yiraahdo looma ogolo qoomiyadna dilaysa lama garanayo jabhad nagu soo duushay uma jeedno ya wax hoos naga cunooyo oo dharka noogu dhex jiraan haysto waxiina waa la garan waay laakiin Ilaahay subhanahu wa ta'ala waxa uu baryayaa walaalahayga Soomaaliyeed ee masaakiinta ee dibkaas ku dhex jiro inuu Ilaahay subhanahu wa ta'ala ka qaado asaga Ilaahay waxba lama inuu hadirtan u fududeeyo oo saxirta say caaw dhamaato wax lagu maadeystaan noqono oo adduunyada Ilaahay lagu soo tusaale qaato xaruntii hooga xaruntii baa iyo baab iyo balambalka ya dhiiga la rabaaya lagu leeyahay kee dhiig laga shubaa kii dhiig lagu shubilaa nafaqa dara inay haysan laga yaabaa kii dhiig lagu shubilaa dhiig uu rabaa hay isbitaalada waxa lagu leeyahay dadka wax madaaweynayaan dhaqaatiirta wixii lacag rabnaa war askarta intaad soo daysaan oo isbitaalada dhaqaatiirta iska loo la sheegay nimanka iska loo la sheegay gabadha xalsan la dhigay dhaqaatiirta dadka daaweeyay hala dhaw sababtoo ay hal kala lama hayo ninka isbitaalka iska lahaa adoo isbitaalkiisa qunful ku dhisay daawadiisa bal bixinayo oo dhahay dadkina ay dhamaanayaan 4 saac in lisdilay maxaa la sameeynaa dadkii way nafbaxayaan dhiig baxay u dhimanayaan daawo u dhimanayaan hal kale ma lahayn dhagax inta qaataan isbitaalada weerartaan iska burini marka dhaqaatiirta isbitaalada iska leh daawadana qaatay dadka ku daaweysta adinkana ilmo wax bartay u badantiin daaweysta dadka meelaha yaalo sababtoo ay hasuginina in isbitaalkiisa inta xirtay qofka miskiinka hortiisa uu ku nafbaxayo dhiiga la shubayo ladin dhiiga markiisa la shubo laftirkiisa in la baaro u baahan yahay dhiiga la baaro cid lagu shubi karo ma fahanteen marka intaas bulsho iskaashataa ka bixi karto oo isfahanto maskaxle haddii adinka aadan ka bixi karin oo aad dadkiini midna oo daawada qunful ku dhijistay midna oo qarax ku dilay ya dadkan wax qarxinay dadkan isbitaalada hadeerban xirna ilmahooda dibadaha inay geysteen laga yaabay aysan wadanka joogin laakiin maanta wuxuu afarta xaba oo suuqa bakaari la barafar dhex wareegayso ya dadkaas lagu dhameynaya meesha gobolada Soomaaliya way iska rooyihiin balaayo saas kama dhacdo mar kufsi wax bay ka dhacaan laakiin Muqdisho meesha la dhahayo musiibada meesha ka keentaba garawayani habaarki siyaad baraa qabtiin beena siyaad bar ka sheegaysan sababtoo ah haduu siyaad bar nin xun ah dib dabadiisa aad hodmi lahaydeen waxa saa ugu baabaysiin oo ugu raaxaysan xariiraysiin siyaad baraad quba ka soo qaadeen ninka cadawga gaalada ninka cilin jira ku jisarteen hilfaha u qaadeen afkiina adduunkiina ka reebay fahmaysiin marka waxa waay Soomaali dadka Soomaalida waxaan Soomaali ahayn Soomaaliba ma dadka laynay Soomaali ma dhihi kari kuwa isbitaalada xirnayna Soomaali ma dhihi kari yahuud aan dhihi karaa laakiin dadka muslimka oo Soomaaliyeed oo wadankooda Soomaaliya iyo dadnimada Soomaalida iyo calankooda iyo ehladooda iyo dhiigooda ka naxayo ya waxa idin kula taliya qaata dadku yeesan dhiman iyo dhiiglaan u dhimanin dadku yeesan dhaawacyada u dhimanin dadku yeesan xanuun iyo caafimaad iyo cudur u dhimanin isbitaalada hadii ay daaweyn waayaan dadka masaakiinta maatida ka qaatay ka xoogay dadka ka daaweysta markii dadka ay reesaan hadii la rabo hala bixiyo hala xisaabtamo laakiin qof isbitaal hortiisa yaalo ku dhiig baxay bulay cunugeena dhiig baxay bulay
hooya dhig bixaysa lagu leeyahay hebla dhig baxa ambalaas lagu masaray lacag ka bixilina lagu leeyahay wadankaas muslim waaye ma dhihi karnaa marka aawo muslimnimadii ashaadku inuu ku celiyaa oo waxyaabaha qadan ilaahay halkan inuu ka celiyo waaye ma aha inuu muslimnimada iyo maxay ashaadku ma aha inuu ku celin waayo hadduu ku celin waayo ma batidba muslim because qof walba diintiisa ilaahay wuxuu u siiyay inuu ku dhoorsado ina dadka laayo dhiigna loo diido isbitaalada laga diido ee maatada ee dirbiyaha ayagu yaala la leeyahay nafta ka baxaysa haddana qabuuriya xataa loo diidnay la leeyahay lacag lagu duubay lacag la'aan lama duubay waxa intee ka dhacan adduunka aniga aan ku wareeray ku dhahayo waa idin ku wareeray ilaahay waxaan ka baryayaa waa iska tuugaa kuleeytay inuu ilaahay saan idin dhaamo sidaan si ka qaar badan Allah idin siiyo hilibka ilakiin xanuunayo wallahi billahi xala ma seexanin xalay 12 ilaa shala markaa qaraxaas maqal waa idinka gubanayay laakiin waxaan idin awoodo ma laha maanta xataa anti laha lahay anaka anti laha la oo maanta magac anti laha la inta waxay dhan ee koonti idinku soo shubaan gaajiska seexalha laakiin waxa idin awoodo oo ducaahayn ma jirto marka waxa waay Soomaaliya hadaa saan isku dhaam weydeen يا ور انت اسكو تيمادان قبيل كستا كل قريه او اسن وا اسن قاناي او هل مر اسكو تيمادان او تشتان نين كستا توغيس iyo qaankiisa soo qabto nin kasta توغيس iyo qaankiisa soo qabto maxkamad hala saaro wallahi billah waxaan hal sana xidadaa loogu siibi karaa dadka dhibaayana mirmir yaa loo siibi karaa laakiin waa lillahi isku ahayn lillahi inta hawiye iyo daarood iyo dir iyo heblo iyo raxween iyo calaamada iyo heblo aad ku haysiin oo heblaaya baawar waxa baawar leedii malaaniyo wax baawar leedii malaan hortiidii sheega dhalinyarada TikTok-da soo galay ee qabiilada calaamada u xiriireen ee saas ku hay never ninka markuu wadankiisa nabadii oo sharaf leeyahay ninka markuu wadankiisa loo soo martin karo sharaf leeyahay war dadka xataa niyad nafteeda idin kuma soo aamineen adinka dadka naftooda idin kuma soo aamineen waxay idinku soo aamineen ma taqaaniin afar saacadood cunaysiin maanta aniga hilibka iigu kiyaan hada iska jari karo waa iska jari lahaa laakiin miska kiin jari kari aadna waa idin jecelahay run ahaantii ilmahaygu kale iyo walaalahayo kale iyo aabbahay hooyadoo kale tihiin ma fahmaysiin maaba muusika qiiq dhahaysa goormaan ka dhamaanaynaa Soomaaliya muusikadeeda iyo akhbaaraadkeeda iyo warkeeda caalamka dhan meyd miya wax kale ma taqaaniin miya adinka wixiina dhan meyd le miya iyo dhaawac iyo dhiig la shubaayo akhbaaraadkiina goormo falaawaro iyo waxii adduun iyo dowladnimo goormaan helaynaa goormaan ka baxaynaa goormaan waxaan ku raaxaysan indhahan arkaynaa maalinta wasiyaad barabaxay caruurtii dhalatay iyo kuwii ka dambeeyay waxa maaba lagu hayaa birridii ma dhamaato waa duqoona waana kana ilmaheena ilmo dhali rabaan intaas sababaan ugu haysiin marka walaalayaal oo saan isku dhaama fiidiyowga share gareeyo laga yaabo inuu mid mujrima inuu gaaro oo umada Ilaahay dhiba walaakiin waxaad ogaanaysaa xisaabta Ilaahay inaad ka badbaadin hadaa adduun Soomaali ka badbaado way adagtaa xisaabta Ilaahay maanta waa adduun waa la hal maalinta kale waa laga tagaa maalinta Soomaaliya dhibkaad u geysanaysid in Ilaahay ka jaray oo anagana hadaan ku ogaan lahayn habeen maad noolaateen laakiin umada ku dhaxdhow maalaysan inaad banaanka soo istaagto midii kartid ee la iska kiciyo ma fahmaysin aniga qoomiyad dilaysa oo Soomaaliya laynaysa mid ay tahay ma garan karo laakiin halka dardaaran ka tagaa waxay tahay Soomaaliya dadkan intaad meel isku tag inta dhiig gale oo Soomaalida intaad isku tagtiin dadkan hala iska qabto dadkan haloo tashto telefoonada ma lagu xiro maxay ahayd recording ma lagu xiro ma la dhageysto ma isgaarsiin casri ma sameystaan dawladtihiin wax kala xoogaa saareen isgaarsiintiina hada casriyeystaan dibkan waa leelilaa meesha ka socdo laakiin hormuda iska qaadanaysa waa iska soo rajisgaraysanaysa sharci la'aan soo jiraysa wadanka waa iska gelaysa baasaboorka saqiir iyo kabiir waa la iska qaadanaya waxyaabaha idinku cilada idinku haysto idinku weyn taas waaye waxa waaye wax walba nidaam inaad marisiina fiican baasaboor hadii la qaadanayo hadii ID la qaadanayo maxay ahayd hormud simkaar la qaadanayo ama shirkad kale la qaadato sida wadanka hal shirkad inoo yeeshto waa Soomaaliya hal shirkad inay yeelataa fiican markaasna control ay maanayo wixii dhib taraakina lagu sameyn karaa CC camera wadanka ina magaalada caasimada ku xirataan isku daya ciidamadiina ina cunto fiican iyo lacag fiican sisan oo maskax la saari karin xataa isku daya sababtoo askariga markuu dhisan yahay oo lacag qaadanayo oo jeebkiisa oo buuxo wallahi ina la programin karin laakiin askariga markuu gaajaysan yahay cunugiisa masasad aan kala daba wareega wuxuu ugu shubtala canjalad kasta galayso qof walbana wadan kasta markuu oo sameeyay inuu rabo dhaqaale iyo horumar uu sameeyo oo rabo askartu ka soo bilaabaya askarta markuu ka soo dhamaadana CID ka soo bilaabaa war adinka wixiina waxa waay qaam raam waa dawladda imaanaysa madaxweynaha imaanay baaraysa la bilaabo lagu leeyahay maxaa wax baaray laga yaabay telefoonkaad in la dhageysanin laga yaabay in wadanka recording on lahayn inuu CC camera lahayn maxaa isku maqlaysin maxaa isku arkaysiin waa waxba marka waxa idin kula talinayaa dad dhageysatiin lacal ay aragtiin ina wadankiina horta marka hore askarta masaakiinta ka soo dhistiin marka askarta ka soo dhistiin kadib oo wadanka hagaagi kara askariga marka wadankiisa u dhiman karo marka asiga cadaalad haysto oo nolol haysto because aniga oo meel iga xasinimina waxba kuma sameeyeen
marka waxaa idin leeyahay walaalayaal isku duubnaada ilaahay idinka waan idin soo duceynaynaa xal kale aan idin hayo aniga ma laha galabta duco aan ahayn meeshaan arko laba qof muslim fadhisan faatixada umar leeyahay xal kalena ma hayo dhalinyarada adduunka joogtana wadankooda si dhiig ugu gadi lahaayeen dadkaas iyo si isbitaalka uga bixi lahaayeen iyo si daawo u sii lahaayeen falankeeda ha galaano hana la is caawiyo waxaan waa adduun waxba ma aha ninkii hanta haysto iyo ninkaan haysanba waa la hadaafaya waa la socdaa ma fahmaysiin nin taajirana waa dhintay nin shiidana waa dhintay wax joogaya ma jiro marka إن شاء الله تعالى ربي سبحانه وتعالى وش نحن هنوقفته ولا لهنا إله سبحانه وتعالى كل هشيسها كده هوي دارد يدري وح شيء يسينه دن وهالقف جبي جود هالواي وح كلا ما تديك أو قدرتي صابع يا كلا بحين كرا عرقف كي قاعد كلا صار ديك جنره ولا يدي كرا ما دعيسو لكن ديك أدينا لقصة نحضره ضد إسلامات وأنا لقصة نح بحين كرا مركز ضد كديك جود هذا وش قدرت على كلا صار كرينا إسكلا بحين بماها سيدا سنوبلنا إن شاء الله تعالى فيديو جينا تسكسوا يقوم كبينا يا إن أشياء جريسان أو أنت إني ولا له بدن جرتو أو هلا بدن جرتان جعلها ضد كدين تاني هذا أو إحنا واندين تعسينا يا بقول كي بقولنا إله سبحانه وتعالى هاي أنا كبرين وإله أجري حسنات وحق قبنيسي ولا له كسي أدين كره كون أنت علىها ونحرس تكون ولنا لها عافية وداوعة كون وحسنا وح الله سيو أني جني سس أن إذن له وينا إن شاء الله تعالى نرشي أنت كده مسا إذن له وين دونا وحن إذن أود ما جرت أكلات حبيبي ما أود